guddiga hirgelinta doorashooyinka hirshabeelle ayaa shaaciyey liiska 13 kursi oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 12aad, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu tahay hirshabeelle. Kuraastani la shaaciyey ayaa noqonaya kuraastii ugu horreysay ee yaalla magaalada Baladweyne uu shaaciyo maamulka hirshabeelle. Kuraastani ay shaaciyeen maamulka hirshabeelle ayaa waxaa ku jira kursiga tirsigiisu yahay hob 86 sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyay xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir, waxaana musharaxiinta haatan kursigani doonaya ku jira Fahad Yaasiin Xaaji Taahir oo ah taliyaha amniga madaxweyne Farmaajo. Kuraastani la shaaciyey ayaa waxa ay tirsigoodu kala yihiin hob 3, hob 6, hob 8, hob 15, hob 22, hob 31, hob 32, hob 68, hob 74, hob 86, hob 109, hob 252 iyo kursiga ugu dambeeya ee 13aad, hob 274. Maamulka hirshabeelle ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan ay shaaca ka qaadaan jadwalka doorashada kuraastani la soo saaray ee doorashadoodu lagu qaban doono magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana maamul goboleedka hirshabeelle uu noqonayaa maamulkii labaad ee bilaaba deegaan doorashada labaad ee horey loo qorsheeyey in ay ka dhacdo doorashada. Waxaana horey u bilaabay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magaalada Baraabe ku qabtay doorashada 13 kursi. Mareen Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.